Assalaamu calaykum. Daawadayaashayda qiimaha badan waa mar kale iyo kanaalkiina Fikrad Ganacsi. Maanta waxaan sharixi doonaa 5 fikradood oo suuqgeyn ah taasoo kordhisa iibka iyo faa'iidada suuqa online-ka. Suuqyada online-ka waxaa si maalinle ah adeegsada dad lagu qiyaasay 2.1 bilyan oo qofood. Haddaba waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa qodobo aad muhiim u ah inaad ku dabaqdo ganacsigaaga online-ka. Qodobka koowaad, kor u qaad qorshooyinkaaga suuqgeyn. Horumarka ganacsiga waxaa laf-dhabar u ah waa suuqgeyn, iyadoo maanta la adeegsanayo wadooyin badan oo lagu xayeysiiyo badeecadaha. Haddana waxaa inta badan la adeegsadaa suuqgeynta habka online-ka ah oo noqotay furaha koowaad ee lagu kordhiyo iibka. Qodobka labaad, dib u eeg qiimaha badeecadaada. Qiimuhu wuxuu leeyahay xeelado iyo habab kala duwan oo lagu soo jiito macaamiisha, iyada oo badeecad kasta ama adeeg kasta uu leeyahay dabeecad iyo qiimo u gaar ah. Si aad u horumariso qorshahaaga qiimeynta, waxaad u baahan tahay inaad si buuxda uga feejignaato badeecada, macaamiisha, nooca suuqa, tartamayaasha iyo saameynta ku xeeran. Qiimaha badeecadu si isdaba joog ah ayay isku beddelayaan, marka waa inaad hagaajisaa qiimahaaga si aad ula kulanto yoolkaaga. Sidaas darteed, waa inaad feejignaataa oo aad u soo jeedaa jawaabta macaamiisha ka hor inta aadan dhaqangelin qiimaha cusub. Hawlwelin, weli waxaad haysataa fikrado aad ku kordhin karto iibkaaga marka laga reebo istiraatiijiyadda qiimeynta. Qodobka saddexaad, kordhi iibkaaga. Qurxinta goobta lagu soo bandhigayo alaabta, ha noqoto dukaan ama suuq online ah, waxay sare u qaadi kartaa mugga iibkaaga iyo dakhligaaga adigoon beddelin qorshooyinkaaga suuqgeyn. Qodobka afaraad, ballaari suuqaaga. Waxaa muhiim ah inaad kordhiso fikradahaada suuqgeyn si ay sare u qaadaan ganacsigaaga una gaaro koritaan la taaban karo. Si tan loo gaaro, waxaa loo baahan yahay in lagu daro badeecooyin iyo adeegyo cusub si uu dalabka u bato. Qodobka shanaad, abuur xiriiro badan si aad u hesho macaamiil badan. Suuqgeynta waa mid ka mid ah wadooyinka lagu kordhiyo iibka iyo fikradaha suuqgeyn, waana wadooyinka abuura xiriiro ganacsi ee ka dhexeeya macaamiisha iyo milkiilaha. Aad ayaad u mahadsantihiin.